waxaan ku sugannahay hadda isbitaalka lagu daweynayo ilaahay caafimaad sare ha siiye cabdullaahi shirad jaamac joqle waxaa suuqa la geliyey warar been ah marka waxaa hadda life ku jiro abwaan xuseen shirad jaamac yar jecel hayaa adeer ku soo dhow maasanada cabdifataax marka ugu horreysa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogto waan salaamayaa isbitaalkan saddex weyn baa ninkii joqlaha ku jira qof hadda xanuunsan ilaahay buu leeyahay ama uu ka kici ama uu dhiman laakiin waxaa horta cun in qof kashtan iyo qosol ka dhigto in qof aan dhibanoo nool la yidhahdo waa dhintay marka ninkii halkaana ku jiraa usoo duceeyay umadda soomaaliyeed xaalkiisana warka la qoraya ilaa galatana waa been warkaas waxa ka jira male waa ninkan waa nool yahay haddana isagaan booqasho usoo aadnay ummad badanoo fara badanoo soomaaliya halkan joogta oo kontan qof gaaraysa ugu yaraan maanta o dhanna dadkaas way soo booqanayeen marka usoo duceeyay ilaahay inuu caafiyo waxaan ka xumahay dadka meediyaha soo gelinaya waxaysan ogeyn qof nool inay dilaan oo ka dhigtaan shaqo iyo camal runtii ay ku shaqaystaan marka waan ka xumahay dadka noocaasana waad mahadsanta ajabdaamasan ustaaga waxa weeyaan warkaas been weeyaan sida hadda aad daawanaysaanba waa war jira ma ahan waana been abwaanku waa xanuunsan yahay waa la daweynayaa caafimaadkiisana mar la arkay maanta ugu fiican yahay marka waa mahadsantihiin warkaasna